نبات قال يا صاحبي يلا كنا سود وهذا ورك عالم كي يسوم على ذا خذ بذا أجو وين ورك يقعد كده وندون تانا وحكم ده ورك يقعد بيد قيمة لقول لا يورك على الشباب يولي بهر جوجيا العان ولا شجعين كوجير يودين دو قيمة هسي سيدو كلا داود يا الوحان حق حساس يا ذيك جاه ناس رجال كتر سن أورك على الشباب وقعدت الله قول لي جاي إسلام مرك أنا حق حساس يا هو مدلل شو جاي وبحيي دوا محيته حق تاسي معلومات ديري وأنا ذيك جاه نا ين هل كان ذيك جوسو قد بندورنا حلا أمانك مجال هذا مقدسه وصيح معنا يأي مدحين حسن شيخ محمود أو صفر دق دقة وجب حي دلك يسوع مركز للشجعي إن وجد جاره وجب حي يدو حال هذا مجال هذا مقدسنا يصيح معنا يسوع إسلام مركانا إسنا عين شعبك يا مدحينا جمهورية الفدرال كصوماليا قد بضاعسي قد بكلو أدو حساب بدن يو حساب كرنت إنك وجد شرناور كنا ينديش وجد بين دونا aynu ko horeeyna inta la xaqiijiyo 10 ka tirsan al shabaab oo ku jiraan horjoogyaal sare ayaa lagu diray howlgal ciidanka nabadsugida iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen deegaanka Burween oo 320 km galbeed ka xiga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan warka soo baxay dawladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu beegsaday gaari u leeyahay Ibn Bashir oo ah horjoogaha al shabaab u qaabilsan xisbada gobolka Hiiraan dawladda waxay sheegtay in howlgalka lagu dilay horjoogii guud ee caafimaadka al shabaab ee gobolka Hiiraan oo lagu magacaabay Jareen Muxsin iyo horjooga kale oo lagu magacaabo Anas oo shabaab u qaabilsana aaga degmada Jalalaqsi sidoo kale waxa howlgalkan lagu dilay dagaalamayaal kale oo saarna gaariga iyo kuwa jooga halka uu markaas howlgalka uu ka dhacay dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa daldargelisay howlgalka ka dhanka ururka al shabaab iyadoo la sheegay in al shabaab ay dib isu soo abaabulayaan isla markaana ay weerar ay ku qaadayaan goobihii hore looga saaray isla markaana ay doonayaan inay dib u qabsadaan iyadoo warar soo baxayna ay sheegayaan in al-shabaab ay heleen hub iyo waliba saanada kale oo ciidan taas oo u sahleysa in mar kale ay soo qaadaan weerar aad u xoogan al-shabaab ayaa markii looga adkaaday dagaalada foolka foolka ah ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya waxay u rogeen dagaalkooda mid ku dhifo ka dhaqaaqay inay markaasi qaraxyo iyo dagaal toos ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho amaanka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyay faraha ka sii baxayay iyadoo cabsi aad u xoogan ay soo wajahday shacabka iyo waliba mas'uuliyiinta dawladda u shaqeeya kuwaas oo ka baaqsaday inay sameeyaan safar dhaadheer iyo waliba inay markaasi banaanka ay ku raagaan goobaha sida aadka loo ilaaliyo ee magaalada Muqdisho hoteelada iyo xarumaha dawladda ayay iska buuxiyeen mas'uuliyiinta dawladda iyo waliba dadka kale ee ka agdhow dawladda federaalka iyadoo amaanka magaalada Muqdisho si weyn loo adkay inkastoo maalmihii ugu dambeeyay ama 24 saac ee ugu dambeeyay ka dhaceen dilal dagaalo iyo waliba markaasi toogasho toos ah ay sameeyeen ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca kalena hadii aynu eegno magaalada lamaha amaanka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku soo bandhigay in ka tirsan kooxda al-shabaab kaas oo toos loo wareysay isla markaana wareysi uu bixiyay ku shaaciyay xogaha xasaasi ah ninkan oo lagu magacaabo Bashir Nur Bashir ayaa laga soo qabtay xaafada shaqaalaha ee magaalada Kismaayo halkaas oo guri ay ugu jeertay haweenay iyo qaraabo ay yihiin sidoo kale ciidamada Jubbaland waxay soo bandhigeen adeerkiis nabadoonkii beeshiisa oo soo damintay haweenay guri u kireysay iyo dad kale ayaa la soo qabtay ninkani anigoo ah nabadoonka Jubbaland ka tirsan waxaan xaqiijinayaa in la i horkeenay wiil aan horey nabadsugida uga damintay oo hub lagu soo qabtay odayaasha saaxiibaday waxaan uga digayaa in qof aysan isku hubin aysan damiinan ayuu yiri nabadoonka beesha uu ka dhashay ninkan shabaabka lagu soo qabtay wiilkan shabaabka ayaa sheegay inuu tobar culus ku soo qaatay magaalada Jiliib ee gobolka Jubbada dhexe waxaana Kismaayo u dirtay kooxda al-shabaab sida uu cadeeyay markii uu tagay Kismaayo ninkan waxa uu sheegay inuu bilaabay shaqooyin kala duwan sida dhismo iyo inuu riixo gaari gacan anigoo guriga jooga oo taleefan kula hadlaya ayaan hurday bistoolad ayaa ii agtiilay mid shabaab igala tirsan ayaa isoo wacay oo ii sheegay in guriga ciidan uu soo socdaan wuxuuna ii yiri bastoolada iska fugay meel ayaan ku qariyay kadibna ciidan ayaa ii soo galay sidaas ayaana la igu soo qabtay ayuu yiri Bashir Nuur oo shabaab ka tirsan dambiyada uu qirtay ninkan waxaa ka mid ah bamba gacmeed uu ku tuuray hotel Cascase oo Kismaayo ku yaala inkastoo uusan khasaare ka dhalan bambadaasi waxaana uu sheegay in taasi ay ahayd shaqadii ugu horeysay ee uu qabtay qofka la qalday keligay muuma horeyn kuwa kale oo la lumiyay ayaa buuxa dad kale ayaa soo socda waxa ugu badan ee dadka lagu luminayo waa lacag iyo balaayo lagu aqrinayo haddii ay dawladda cafinayso iyo haddii ay dilayso maanta gacanteeda ayaan ku jiraa ayuu wiilkani shabaabka ah qirtay dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bixisay markaasi dadaalkii ugu weynaa
oo lagula dagaalamaya maleeshiyada kooxda al-shabaab oo iyaga markaasi dadka shacabka dhibaatooyin kala duwan u geysa. Geysa kalena madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hoggaaminaya ayaa maanta ku sii jeeda magaalada xeebeedka Kismaayo xarunta ku meelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. ila wareedi lagu kalsoon yahay u dhow filla Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyay safarka madaxweynaha isagoo ka anbabixi doona magaalada Muqdisho. sidoo kale waxaa magaalada Kismaayo laga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa iyada oo si weyn loo adkeeyay ammaanka magaaladaasi. sidoo kale waxaa ciidamo dheeraada la dhigay bartamaha magaalada, gaar ahaan waddada ka timaada garoonka ilaa ee qasriga madaxtooyada Jubbaland. ujeedka safarka madaxweynaha ee Kismaayo ayaa la xiriira xalinta xiisadda gobolka Gedo iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobollada Jubbooyinka. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filaya in madaxtooyada Jubbaland uu kulamo shiro Axmed Madoobe ayaa kala hadli doona labadaasi qodob si xal loogu helo xiisadda gobolka Gedo oo soo jiitamaysay ka hor doorashooyinkii soo dhammaaday dalka sanadkii hore ee 2022. wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu soo qaadi doonaa wadahadallada si looga bilaabo deegaanada maamulka Jubbaland. waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqdo Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May ee sanadkii lasoo dhaafay. si kastaba Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab iyadoo horey madaxweynaha u booqday deegaanka la xoreeyay ee Hirshabeelle iyo Galmudug. geesa kale haddii aynu eegnana warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Muqdisho caasimadda waddanka Soomaaliya uu madaxweynaha ka tagayo iyadoo xaaladeeda ay cakiran tahay isla markaana meel walba lagu dilayo dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. ururka Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ku dhifo ka dhaqaaq iyo dilalka toogashada ee baskoolada loo adeegsado iyadoo xalay keliya magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dilalkii ugu badnaa oo ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda u soo tafixiyay inay dilal wadareedyo ay ka geysaan magaalada Muqdisho. warar dheeraad ayaa sidoo kale laga helayaa dilalkii xalay ka dhacay magaalada. dilalkan oo ay fuliyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka kala dhacay degmooyinka Yaaqshid iyo Helwaa sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka ahi. weerarka koowaad oo lagu qaaday maqaaxi ku taala xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid waxaa lagu dilay ugu yaraan 5 qof oo rag ah kadib markii ay rasaas ku fureen rag ku hubeysan bastoolada kuwaas oo kadib goobta isaga baxsaday. wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale tiro kale oo shacab ah ku shaaxayay goobta maqaaxida ay ku dhaawacmeen falkaasi. sidoo kale kooxo ku hubeysan ayaa sidoo kale xaafadda Goday ee degmada Heliwaa xalay ku dilay 2 nin taasoo tirada dadka xalay la dilay ka dhigaysa ilaa 7 qof. kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weeraradan ayaa shaaca ka qaaday inay ku dishay rag ka tirsan ciyaal weerarada iyo kuwo kale oo ka ganacsanaya maandooriyaha. dhanka kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan dilalkan ay ka kala dhacaya degmooyinka Yaaqshiid iyo Heliwaa. habeen ka hor ayay ahayd markii ciidan sidan oo kale ay Shabaab u dileen 2 dhalinyaro oo ku sugnaa meherad ku taala fagax, waxaana ay sheegeen inay iibinayeen maandooriyaha. waxaa sidoo kale horreeyay dil kale oo ay ku fuliyeen deegaanka tabeelaha Sheekh Ibraahim kaasoo loo geysan in lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Carab. dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa farqaha goosay. Al-Shabaab ayaa dhawaan ku dhawaaqay in Muqdisho ay ka bilaabanayso howlgal nooc cusub oo ay ku beegsanayaan ciyaal weerarada iyo rag ka ganacsada maandooriyaha. guud ahaan daawadeyaal warkaad kala socoteen channelkan waa